بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قضبضة وركانت كوغوهين وحاوغو أوين شعبka deegaanka Njoro oo ka tirsan Nakuru dawladda ka dalbanaya in isbedel ay ku sameeyso ciidamada booliiska ee ka howlgala aagaasi gudiga IEBC oo digniin u jeediyay musharaxiinta wali ka qayb qaadanaya dhaqaale ururinta doorashada 2022 dawladda oo la filayeen mar kale ay bilowdo daahfurka wajiga labaad ee hawsha isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada 2022 Soomaaliya waxaad ku maqli doontaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la yeeshay golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika shir lagu qorsheynayo sidii Soomaaliya ay kula wareegi lahayd amniga dalka oo furmay Soomaaliya iyo qaramada midoobay oo ka wada hadlay arrimaha xuquuqul insaanka Mareykanka oo cunaqabateyn ku soo rogay madaxa sirdoonka Uganda iyo mid ka mid ah rag looga shakisan yahay dilkii Jamaal Khashoggi oo la qabtay intaasi waxay yaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka gudaha iyo caalamka oo aan idin hayno kooban waa maalinimo Khamiis taariikhduna ay ku beegan tahay 9 bisha 12 ee December sanadka 2022 ku soo dhawaada warkaasi oo dhameystiran haddii aynu ku horeyno war goordhow inaga soo gaaray magaalada Habasweyn ee countiga Wajeer dab ayaa lagu soo waramayaa in uu xalay qabsaday qaybta jiifka ee dugsiga sare ee gabdhaha ee Habasweyn gudoomiye ku-xigeenka ammaanka deegaanka Habasweyn Samuel Mutisia ayaa idaacadda midnaba u xaqiijiyay dhacdadan isagoo sheegay in dabka uu sababay khasaare xooggan balse ay ku guuleysteen inay damiyaan ma cadda waxa sababay dabkan sida aan ka soo xiganay gudoomiye ku-xigeenka ammaanka dabkan ayaa ka kacay qaybta hurdada ee ardayda xalay abaar 7 qadar 30 fiidnimo xilli ardayda ay ku sugnaayeen fasalada halkaasi oo ay ku daalacanayeen casharadooda waa kan wakiil wareedka idaacadda midnimo magaalada Wajeer Maxamed Shaafic Anko oo wareysanayo ku-xigeenka commissionerka ammaanka deegaanka Habasweyn Samuel Mutisia ni Samuel Mutisia and Deputy County Commissioner Habasweyn. Ni moto imezuka kwa dormitory moja chini ya Outlet Girls. Alafu sasa alarm ikawa raised na tukakimbia kama security committee na mkuu wa elimu na wasasi the nearby residents. Tumesaidiana kuzima hiyo dormitory ingawaje imechomeka kabisa. We cannot ascertain the value of the property because bado ni usiku but we have managed the situation. Nini kimesababisha? We cannot say for now because we are yet to do the investigations. You know, right now we cannot start investigations in earnest. Ya kwanza ni kuhakikisha everything comes back to normal. We account for the students. And then after the situation normalizes, then we start the investigations. You know, they were in a preps. Imeanza kitu saa 1:30 na walikuwa in preps, so we have no report of majeraha. Gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC ayaa digniin u jeediyay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagooyinka kala duwan ee doorashada soo socota ee wali ka qayb galaya howlaha dhaqaale ururinta siyaasiyiinta kale iyaguna ku loolamaya kuraasta kala duwan ee doorashada 2022 gudoomiyaha gudiga IEBC oo Fule Chebukati ayaa sheegay in kuwa lagu helo wixii maanta ka dambeeyay iyagoo ka qayb ah howlaha loogu tabarucayo musharaxiin kale in ay wajihi doonaan in gabi ahaanba lagu hor istaago ka qaybgalka doorashada 2022 Sharia inasema 8 months to election Harambee must stop. That's in the law. To enforce the law, it's now within the hands of the DPP. As a citizen, kufuata sheria, and I expect Kenyans to be law abiding, especially the aspirants. xeer la meelmariyay sanadii 2011 ee arrimaha doorashooyinka ayaa musharaxa u taagan jeega siyaasadeed ka mamnuucaya in uu ka qayb galo dhaqaale ururinta doorashada 8 bilood ka hor doorashada guud sharcigan ayaa waxa uu qabanaya siyaasiyiinta doonaya kuraasta kala duwan laga bilaabo kursiga madaxtinimada kan gafananimo kursiga senatarnimo xildhibaannimo midka wakiilka haweenka wakiilka countiyada MCA-yada iyo sidoo kale kuraasta kale doorashada guud ee dalka ayaa dhici doonta sida ku xusan dastuurka dalka 9 bisha Agoosto sanadka 2022
guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC ayaa la filayaa in uu gudagalo qorshe mar kale lagu diiwaangelinayo codbixiyaal hor leh ka hor xilliga loo ballansan yahay doorashada guud 2022 talabadan ayaa waxa ay rajo ku abuuri doontaa ku dhawaad 5 milyan oo codbixiyaal ah kuwa oo aan isu diiwaangelin wejiga koobaad ee howsha isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Thereafter, from February, we shall start the activities of cleaning up the register, audit of the register, verification of the register, and so the only chance Kenyans have both locally and even in diaspora will be to register in January, and then that will close the end of the registration. arrintan ayaa imaanaysa kadib markii wasaaradda maaliyadda ay u yaabohday guddiga IEBC dhaqaale dhan 8 bilyan oo shilinka dalka si loogu maareeyo howlaha doorashada 2022 gudoomiyaha guddiga IEBC Wafula Chebukati ayaa sheegay in bisha January ilaa February sanadka 2022 in dib loo bilaabi doono howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha si ay uga faa'iideystaan kuwii aan horey isu diiwaangelin. dadka tuulada Jawaado ee ka tirsan deegaanka Njoro ee ismaamulka Nakuru ayaa idin u jeediyay saraakiisha booliiska iyo ciidamada qaybta ka maamulka AB-da tuuladaasi kadib markii sare ay u kaceen dhimashada ka dhalanaysa isticmaalka khamriga sharci darrada. qaar ka mid ah shacabka deegaanka Njoro ayaa la xiriiriyay ciidamada booliiska aagaasi in ay qayb ka yihiin ganacsiga daroogada iyo khamriga ee deegaankaasi taasi oo qalqal gelisay in la ciribtiro gabi ahaanba isticmaalka iyo ka ganacsiga noocyada kala duwan ee khamriga macmalka. Serikali yetu ambayo katika karibu nasi ambao ni OCS, OCPD, police officers, they are very much aware ya kwamba pombe hii inauzwa wapi, nani anauza, lakini imekuwa ni milk cow. Wamepata mahali ya kupata pesa. Wakipelekwa polisi wanawashiriwa hapo hapo. Imekuwa ni kama biashara kutoka kwa wananchi na serikali. Kuna siku ya OCPD, kuna siku ya OCS, kuna siku ya officers kuingia katika zile boma ambazo pombe inauzwa na kila siku wakiingia pale wanapata pesa zao. sidoo kale shacabkan ayaa ku andacoonaya in booliiska ay ka gaabiyaan dagaalka ka dhanka khamriga halista kaasi oo galaaftay nolosha shacab badan oo ka soo jeeda deegaankaasi. isku duwaha howlaha ammaanka ee gobolka Rift Valley George Natembeya ayaa dhankiisa digniin u diray saraakiisha ciidamada booliiska isagoona sheegay in askarigii ka gaabiyo shaqooyinka loo igmaday in shaqada laga joojin doono. Sisi hatuwezi kutoka kwa region kuja kufanya kazi ya chief na san chief na polisi hapa wala ambao on the ground hakuna sababu ambayo inatosha kukubali watu wafanye nini. Hakuna ukubwa hapa. Hapana, wewe kama wewe ni OCPD ama kuja kuringaringa hapa unaringa nini? Tumekuja hapa kufanya kazi. Hatukuja kuringaringa hapa wewe na mea kichwa na kwa kichwa. Usijidanganya hapa wewe ni mtu kubwa sana. Fanya ile kazi ambayo umekuleta kuja kufanya. Kuna wengine hawatakufa lakini they are walking dead. Esther Washuka oo ah hooyada dhashay Peter Njenga kaasi oo kamid ah 6 ruux oo dhawaan ku geeriyootay tuulada Jawaado ee deegaankaasi Njoro county-ga Nakuru kadib markii ay cabeen qabri sharci darra ayaa sida tan uga warbixisay dhimashada wiilkeeda. Venye nilisikia peni yake kukunywa siku mshughulika. Saa Monday asubuhi pia akaniitisha dawa. Usiku wa kitu saa 6 ndio nilisikia anasumbuka anatoka nje anarudi. Tulimpeleka Monday jioni kwa kanjo. Tukamuuliza Peter, unaona ni nini ulifanya? Mimi nilikunywa pombe. Kwani pombe ilikuwa na nini? Sasa ndio akaenda hivyo wakichanganyikiwa macho ikaanza kubadilika. ugu dambeyn dadka deegaanka Njoro ayaa dawladda ku booriyay in isku shandheyn ay ku sameeyso ciidamada booliiska ee ka howlgala tuulada Jawaado ee deegaanka Njoro ee county-ga Nakuru. Kama wasee wa kijiji tukiwashika tukiwapeleka kule polisi wanafikwa faini hapo shilingi 1500 2000. Tukijaribu kuandamana tunaambiwa ni siasa. Tumejaribu kuona pombe hii, tumeandamana kwenda kwa OCPD, kwenda kwa OCS, lakini tukifika pale baada ya siku 2 wanashika watu, baada siku ya 3 they go back to normalcy ya kuchukua pesa na kazi inaenda. wararka maanta Soomaaliya iyo caalamkaba kala soco Radio Midnimo mideenta bulshada. wasiirka wasaaradda gashandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika. kulankan oo ku qabsoomay aalada fogaan aragga ee Zoom-ka ayaa looga hadlayay qorshaha ay dawladda Soomaaliya kula wareegi lahayd amniga dalka iyo qorshaha bixitaanka ciidanka AMISOM iyo sidoo kale hanaankii ciidamada xoogga dalka ay u hogaamin lahaayeen howlgallada ka dhanka argixisada. wasiirka gashandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in dawladda federaalka Soomaaliya ay dadaal xoog la gelisay tababaridda iyo tayanta ciidanka xoogga dalka isla markaana ay ka go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee dalka. kulankan ayaa daba socday kulamo midowga Afrika iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay ka yeelanayeen xaaladda kala guurka ciidanka oo qorshaheedu muddo soo socotay.
wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga cabdisaciid muuse cali oo ay wehelinayeen wasiiradda gashandhigga xasan xuseen xaaji iyo amniga cabdulaahi maxamed nuur taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliska ayaa furay shir lagu howlgelinayo guddiga hogaaminaya qorshaha ay soomaaliya kula wareegaysa amniga dalka shirkan lagu howlgelinayo guddiga oo ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday hay-adaha qaabilsan amniga dalka heer federaal heer dowlad goboleed iyo xafiisyada sarsare ee dalka ayaa labada maalmood ee soo socda waxaa looga hadli doonaa sida soomaaliya ay si buuxda saaxiibada dhanka ammaanka ugala wareegi lahayd mas-uuliyadda sugidda amniga dalka iyadoona sidoo kale shirkan lagu lafagurayo qiimeynta waayo aragnimadii laga bartay iyo horumaradii laga gaaray qaybihii hore ee qorshihii amniga soomaaliya laguna dhisayo qorshe midaysan oo soomaaliya dhaqso ugu jeheynayo tubta dhammaystirka la wareegidda amnigeeda wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga cabdisaciid muuse cali oo khudbad ka jeediyey furitaanka munaasabadan ayaa guddiga kula dardaarmay mas-uuliyaddooda qaran isagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay shaqada guddiga laga sugayo iyo qorshaha horyaala intii ay munaasabadu socotay mas-uuliyiinta kale ee kelimadaha ka jeediyey shirka ayaa sidoo kale hoosta ka wada xariiqay muhiimadda ay leedahay fulinta qorshaha ay soomaaliya kula wareegayso sugidda amnigeeda qaran iyadoo aan marnaba la aqbalayn qorshayaal kale oo aan ku dhisnayn rabitaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalk soomaaliya xaniifa maxamed ibraahim ayaa shalay qaabishay u qaybsanaha xuquuqda aadanaha xafiiska siyaasadda qaramada midoobey ee soomaaliya iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta wada shaqaynta arrimaha xuquuqul insaanka dalka kulankan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda isaaq xaashi jimcaale agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha axmed cabdi cumar iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan wasaaradda iyo unisam sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa kormeeray xarunta ololaha xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee doorashada baarlamaanka soomaaliya caalamkana maraykanka ayaa talaadadii cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogay madaxa sirdoonka ciidamada uganda abel kandiho kaasi oo lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana xuquuqul aadanaha kuwa oo ay geysteen ciidankiisu una ogaa jiritaanka xadgudubyadan militariga uganda ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin go-aankaasi ayna ka dalbanayaan in ay caddeeyaan xukuumadda washington oo sanadihii u dambeeyey ay kambale la ahayd xulufo dhinaca amniga ee la dagaalanka xagjiriinta bariga afrika waaxda maaliyadda ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyntan iyadoo ay barbar socoto tallaabooyinka kale oo ka dhanka saraakiisha iiraan iyo suuriya oo ay sheegtay in ay iyaguna ku lug leeyihiin caburinta iyo wiiqidda dimuqraadiyadda dalkaasi waaxda maaliyadda ayaa soo rogaysa cunaqabateyn istaba jooga toddobaadkan ka hor bilowga shirweynaha maraykanka ee dimuqraadiyadda ee madaxweyne joe biden oo lagu beegsanayo dadka ay u aragto inay ku howlan yihiin musuq maasuqa xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo kuwa wiiqayo dimuqraadiyadda cunaqabateynta maraykanka ayaa xayiraysa hantida generaal kandiho waxayna guud ahaanba ka mamnuucday dadka maraykanka inay la macaamilaan bayaan ka soo baxay militariga uganda ayaa lagu sheegay inay ka xun yihiin tallaabada maraykanka ugu dambeynna waxaa la xaqiijiyey in madaxa ciidamada difaaca dalka hindiya xaaskiisa iyo 11 qof oo kale ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka hindiya diyaaradda burburtay ayaa ah nooca qumaatiga u kacday ee loo yaqaano helicopteriska diyaaraddan ayaa waxaa saarnaa taliyaha ciidamada difaaca dalka hindiya bipin rawad shilkan waxa uu ka dhacay gobolka tamil nadu ee koonfurta waddankaasi waxaa sida tan laga soo xigtay ciidamada cirka ee dalkaasi hindiya wakaaladda wararka ee press trust ee dalka hindiya ayaa dhanka kala sheegtay in diyaaraddu ay kasoo duushay saldhigga ciidamada cirka ee dalkaasi kuna sii jeeday kuuliyadda adeega difaaca ciidanka ka hor inta aysan burburin ilaa iyo hadda ma caddo waxa sababay shilkaasi hase yeeshee diyaaraddaasi ayaa waxaa la socday taliyaha ciidamada gaashaandhigga hindiya ciidamada cirka ee hindiya ayaa sheegay in baaritaan lagu hayo shilkan iyo waxa sababay guud ahaan warkii oo aad ka dhegaysanayseen radio midnimo mideynta bulshada wanageynta